Xidiga garabka uga ciyaara kooxda Chelsea ee Eden Hazard ayaa lagu soo waramayaa in uu tallaabo weyn oo muhiim ah u qaaday ku biirista kooxda Real Madrid sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya dalka France. Xidiga reer Belgium ayaa bartilmaameedka koowaad u ah kooxda Real Madrid xilli Los Blancos ay isbedel weyn lagu sameyn doono dhammaadka xilli ciyaareedkan kadib xilli ciyaareedka aad u liita. Kooxda Real Madrid ayaa aad u soo cusboonaysiisatay xiisaha ay u qabto xidiga kadib soo laabashadii Zinedine Zidane oo taageero weyn u ah xidiga reer Belgium. Hazard ayaa dhowr jeer qirtay in uu ku riyoodo hoos ciyaarista Zinedine Zidane halka uu sidoo kale ku riyoodo inuu xidho maaliyadda Real Madrid ee caddaanka ahi. Kooxda Real Madrid iyo Chelsea ayaa la fahamsan yahay in ay haatan ka wada xaajoonayaan qiimaha xidiga oo Chelsea doonayso inay 100 milyan ku bixiso halka Los Blancos ay diyaar la tahay 85 milyan. Sida ay u badan tahay waxaa la filayaa inuu Hazard noqdo xidig Real Madrid ah ka hor dhammaadka xilli ciyaareedkan sida ay sheegayo wargeyska Televote.